هرجل ونعكسن إن حنقص من هاي مجالات عاصمة مقدشو ما أنت وح شرو وقفر مي وزارة ها حنا نضح حولها درت داقة دولة فدرال كأه يكو ما من قبل ده درك جرا شركة سنة وحلوجها اللي قابك وها بون لو حنانين كرو حولها إسلام ركانا تيجو ده لقوا وان كرو وحقيقة بقولي وزير ذا ما من قبل ده درك جرا سيدا هير شبيلة جبلان بودلان كفر قلبت ما من وزير ذا ما من قبل ده يقل مدو runtii in wasiiradu waxay shirkooda imika u furmay uga hadlayaan arintan aan ii sheegnay ah in qaabku ugu wanaagsan ee xanaanada xoolaha ama xoolaha lagu ilaalin karo waxa ila taagan imika oo aan mikrofoonka siinaya si shirkan iyo waxyaabaha looga hadlay iyo qodobada la filay inay ka soo baxaan laba erey oo inooga sheego wasiirka xanaanada xoolaha ee maamulka Hirshabeelle Hussein Cismaan mudan wasiir ku soo dhow RTN TV barnaamijka hargalka bal shirkan waxyaabaha laga filay karaa inay ka soo baxaan bismillaahir rahmaanir rahiim in RTN aad u mahadsantiin maanta waxa isku nimid waa in aan ka wada haajoono shirkan waa shir oo ay wasaaradda federaalka ay noo isku keenayrtay ajendihiisana oo ahaa in laga wada haajoodo sidii loo wada shaqeyn lahaa wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee xanaanada xoolaha dhirta iyo daaq sidii wada shaqeyn dhab ah u dhaxmari lahayd si aysan u imaanin gaab isku yimaado shaqooyinka ay wasaaradda federaalka ay hayso qodobada ugu faraha badan oo laga doodi doono waa badan yihiin waxaa ka mid ah dhoofka xoolaha oo kale sidaan wada ognahay xoolaha Soomaaliya waa laf dhabar maadaama ay laf dhabar yihiinna waxay u baahan tahay in laga wada tashado sidii wax loogu qaban lahaa arrimahaas marka hadda maanta shirkan wuxuu ahaa shir oo wada tashi ah oo ajendihiisa koowaadna oo ahaa wada shaqeyn si ay u dhexmari lahayd wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada kadibna looga hadli lahaa loogu doodi lahaa wada shaqeynta dhoofka xoolaha sida loogu doodi lahaa taas ayuu ajendaha ugu weyn u yahay maanta ayuu inuu soo gabagaboobi doono war saxaafadeedkiisa la soo saari doonaa waana shir oo shirarka caadiga ah oo wasaaradda iyo wasaaradda federaalka ay soo qaban qaabiso dowlad goboleedyadan ay ku casuumto oo iskaga xog wareysta ayuu ahaa waxa ugu muhiimsan oo ka soo bixi kara waxay noqon karaan Hirshabeelle horta sidaan wada ognahay waa meel oo muhiim ay ugu taalaa wadanka Hiiraan oo kale waa centerkii xoolaha waaye xoolaha Hiiraan ka yimaado waa wixii suuqa Hiiraan la keeno waxaa laga keensadaa oo iibgeyn loogu keensadaa dhinaca Itoobiya iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo deegaanada Hirshabeelle dhammaantoodna waxay aad muhiim ugu yihiin xoolaha dhoofinta xoolaha dhoofka xoolaha ay muhiim ugu yihiin marka anaga maadaama ay listii 12,000 oo neef ay maalintii marto marka sidaas daraadeed wuxuu aad muhiim ugu tahay in anaga dhoofka xoolaha laga hadlo iyo sidoo kale mideynta shahaadooyinka certificate movement-iga in la mideeyo oo ay wadanka oo dhan hal shahaado oo testiga caafimaadka xoolaha la test gareeyo ay wadanka ka baxaan si ay u noqoto xoolaha Soomaaliya caafimaadkooda kuul isku halayn karo oo noqdo mudan wasiir kusoo dhawaa telefishka RTN xaruntiisa magaalada Muqdisho bal shirkan maanta aad ka qayb galaysaan in looga hadlayo xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee wasaaradda xanaanada goboleedka dalka ka jira ay ka qayb galayaan bal waxa looga hadlayo muhiimadiisa iyo waxa laga filan karo bismillaah alxamdulillaah ilaahay horta wax wanaagsan baa laga fishaa waana la weydiistaa wax wanaagsan shirkan waxaa qabatay dowladda federaalka annaga noo yeertay dowlad goboleedyada u yeertay qaybtooda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta daaq aniga kulli markii koowaad ka soo qayb galay weeye ama yeeritaankeeda baan arka ayda loo idmaday mas-uuliyadda dalka inay garato ayda laga rabaa inay wanaajiso dowlad goboleedyada iyo xarunta caasimadu ay hadda joogto dowladdu ku shaqeynayso xoolaha 88% Soomaaliya waxay ku dhaqantaa waa xoolaha laakiin sida hadda dowladda loo fiiriyo shaqada xoolaha aad isuguma aadna sida xoolaha loo xanaaneyn jiray sida loo shaqeyn jiray siday ahaan jireen dhaqankoodii kor soo saaridoodii tayadoodii caafimaadkoodii intoo dhan hadda isuguma aadna waxaad moodaa dowladdu wax kale indhaheedu ku sii joodeen ayna u joodin
خيبه وحصوصار كسيد حولها بيرها كلوميس مركا علينا دولة إن هذا الله وسو جودي ضد كذي دل كذي نكوب إيش يكرو سقاط كوا سبحانه هاين وزير ذا مامل قبل ذا دل كا كخيب كلا يا شركة سوق مقابل وزارة حنانة ذا حولها درت يداقة دولة فدرال كا إن كخيب كلا يا وزارة مامل قبل ذا دل كا وزارة حنانة ذا حولها درت يداقة رنتي شركة وحلفي ليا إن لقصو صار ومرتيد قبل قبل ديسا أو مانتا